kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaasha na qiimaha leh oo meel walba aad naga daawanaysaan waxaanu eegi doonaa 20 ciyaaryahan ee sanadan ugu lacagta badan iyadoo aynu ka fiirin doonaa 3 arrimood oo ay ku heleen lacagaha ugu qiimaha badan shabakada fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ee lagu magacaabo ESPN ayaa xuquuq ururin ku sameysay qaabka ciyaartoydan ay u helaan lacagaha ugu badan caalamka waxaana ka soo muuqday 3 ciyaaryahan ee Cristiano Ronaldo Neymar Jr. iyo Lionel Messi iyadoo qiimeyntan ay ku saleeyeen dhammaan ciyaartoyda heerarka kala duwan hadday noqon lahayd kuwa ciyaara kubadda cagta baseballka cricketka iyo ciyaaraha fayrka sida ay sheegtay shabakada ESPN liiskan waxay ku saleysay 3 arrimood oo kala xayeysiinta ciyaartoyda ay sameeyaan sida baraha bulshada looga raadiyo magacooda iyo ugu dambeyn inta taageero ay ku leeyihiin barahooda bulshada gaar ahaan Twitterka Instagramka Facebooka iyo wixii la mid ah lacagaha xayeysiimaha ay ka heleen 20 ciyaaryahan sanadka 2019ka aan dabcan idin soo gudbin doono waxa xog ururintooda iska leh shabakada Mareykanka ee ESPN iyadoo la kaashatay majalada Forbes oo ah majalad ururisa xogaha dhaqaalaha kala duwan ee caalamka majalada ESPN waxa ciyaartoydan qiimaha ay ka helaan caalamka ku saleysay xayeysiimaha iyo sida magacooda looga raadiyo baraha bulshada gaar ahaan Google-ka haddaba daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa 20 ciyaaryahan ee kaalinta koowaad ilaa kaalinta labaad ninka koowaad waa Cristiano Ronaldo kaas oo haatan u ciyaara kooxda Juventus iyo qaranka dalka Portugal ninka labaad waa LeBron James oo qayb ka ah ciyaartoyda NBA-da dalka Mareykanka ee basketball ninka saddexaad waa Lionel Messi kaas oo qayb ka ah Barcelona ninka afraad waa Neymar Jr. oo ka mid ah tiimka PSG ee kubadda cagta ciyaarta ninka shanaad waa Conor McGregor oo isna ciyaara ciyaaraha boxing-ka amaba fair-ka shakhsiga lixaad waa Roger Federer ciyaaraha tenniska ayuu ninkani ku lug leeyahay waxaana qayb ka yahay 20 ciyaaryahan ee majalada ESPN ay ku soo bandhigtay sanadkan 2019ka in ay yihiin ciyaartoyda ugu lacagta badan ninka toddobaad waa Virat Kohli oo qayb ka ah ciyaaraha cricket-ka ninka sideedaad waa Rafael Nadal oo qayb ka ah ciyaaraha tenniska ninka sagaalaad waa Stephen Curry oo NBA-da ku lug leh lambarka tobnaad waa ciyaaryahanka reer Mareykan ee ciyaaraha golfka waana laacibka lagu magacaabo Tiger Woods lambarka 12aad waa Kevin Durant oo ku lug leh ciyaaraha NBA-da dalka Mareykanka lambarka 12aad waa laacibka naadiga Manchester United Paul Pogba laacibka 13aad waa Mdoni kaas oo ka qayb ah ciyaaraha cricket-ka ninka liiska 14aad ee tiradan kaga jira waa wariyahanka daad yar ee kooxda PSG Kylian Mbappe lambarka 15aad waxaa soo xirtay fariyahanka dunida ka yaabiye ee u dhashay wadanka Rashka Khabib Nur Madadov lambarka 16aad waa Antoine Griezmann wariyahanka kooxda Atletico Madrid kaas oo qayb ka noqday 20 ciyaaryahan ee majalada ESPN oo la kaashatay Forbes kuwa ugu lacagta badan 2019 lambarka 17aad waa gabadha reer Mareykan ee Serena Williams oo ku lug leh ciyaaraha tenniska lambarka 18aad waa ciyaaryahan Yuvraj Singh oo qayb ka ah dhinaca cricket-ka lambarka 19aad waa cagadahabka naadiga Arsenal ee lagu magacaabo Mesut Ozil halka liiskan ninka ugu dambeeyay uu yahay Novak Djokovic oo qayb ka ah ciyaaraha tenniska warbixintii la xiriirtay 20 ciyaaryahan ee 2019 dhaqaalaha ugu badan dunida haysta ayaan intaas daawadayaal jecelnahay inaynu ku soo koobno.